Naa, haber gidin anma ila doodi kartaa in singa fogo walyaa hoy makarafonka. Shashya le daha minkasi. Ani maa itakanta, taarigay ma takanta ani. Shushumo ya keni, shushumo, abo ya keni. Yawa iuni alanji maa ay samaysa. Peji handi makashi intiski yimid asal ahan shashi ma samayani no. Doosha sida lo samaya ku bari. Isiga fogo haber gidin makarafonka. Ah, shashya le murme miya ala sofrisi mega lakadihi. Shashya le daha wariya. Maha hesa, inte dekta dul ma gapta abar gidir shashya ay ani. Anno shashya ma adi ikhabse ani. Inte jokti wariya, hamar weyna tak afula, afula wariya dabak yada. Dabak yada ya fula. Iskuso. حمر وين يا جوغا عنك وايد تطبخ يا فولا اها حافظ الشانجان هدي مقش تحمك لو خايف شال ميل شان شي بوحدة اها انت دكتين دول ما خرتين اه موس اول عنا يا اذن باري شاش يا اذن بطي ها هي هبر قدر سو صعد مكرفان سو قاتل ميجا يستيقف فوقو وريان على ابوك هوي ميجا يستيقف فوقو عاو ما شانيتو كفسي اكدا حايا عبسي عبسي شانشي دي مقشين هبر قدر شانشي مينك ملالا ولا يكرو تاريخ فعويني خفتا عبسي عبسي واي شانشي هورتوت كاللحظة هوي هبر قدر عن ما إلى مرميسين ايه انت دكتين وريا دول شاكتا وريا دول أدونك اللو هلا ها هبر قدر من مقلسين وريا عني شانشي واي مك اسكي فوقو نعلى أبوك مكرفونك إسيقى فوقا وريا وحا صوّد أكدر وريا الشرقان سيد اللو تولو يا إني باري شرقان ما تولي تخانتين إذيكا شاشي يا إني بارتي يا فتشاري جيوغو ري أبقوغا يا أطولي أنك أطولي الله أبسي أبسي واي إسيقى فوقا وحبر جديد تيكو دعيس لفيرسو Danity, ye saw Dontan Mantam Cassassi. Hey, Abu Abke Dulit Delu, the Nol Masu Daha. Shanshi ma utimaris, you shall certain manta. Waria, dun ee galoos, dun ee el Bahnim, dun ee galoos, and so blown, waria, ya gida abiona moho. Yes, a high waria of you race, Hamakente. وريا هاي فيلم لجيلا مكاسي انت يا كين او لجيلا يا كين وريا ها هبر قدر ورار سنتهين شانش يا اسكو تاتاقي سيميا هاي ها مكارفونك يساق فوقو هبر قدر موتك حجي سو وريا هبر قدر موتك حجي سو هبر قدر واسوال وعلا يسير اذنك هبر قدر وحبر هاي مشان وحالو هلو يا ماشان لباحيا لباحيا اذا هلو يا هبر قدر اسوال وين ليش ذيك يا انه مدين هبر اول ما انه مدين عمل عنك منين هبر قدر اسئلة شا لفهين وبخا هبر قدر محاد حذين اي صاحب يا داوود يا البرنامج كان قارك هي وحين كو ايغينا حالي ميجي اي ولقاتين بيلها قر حجس ايوه هبر اول محاد عي محاد سي شيغ سي وحو محاسا قصبية إن بيشي هابرا ولا يقول استي إيه قدقي حيركا حير بيكتدا ميقا أي كعود يين أو حالي متغانا كو قلبي جباي دودي نحمرتاي نللي لها حسين حسن إيه مجاهد جرف إن أي كان حاشو قول استي محاب بالله بين عايدة سيدو أركتا عدقو عايدة سعطة سيدو أركتا عايدة كسوطة تيك توغا اي بيشي هبر اول كو عاي سنكي كرسوراكا اها اي دلوي شوت ايو للي يردي داروت اي هلقا كعودي الا اي قارين اي دهان مريحان وهوية محاي كود عضي محاي كود على سيدا سيوي سواش برنامشكا غاركا اهي تاسن كو ايقينا وحاوي حالي هلقا سيوال لغو بانتمي هبر اول ويد دادالين نين هذا القضاء بيسنا يي كانن لكن وحا لغو عيلة قوي يا تاريخ تاريخ دي باكو يراتي تاريخ دي باكو سو يراتي
waxa uu 500 sano ayuu ka jawaabayaa wiilka kan xajiska ay gabay ayuu ku baanaya waa geel raacate geelay ah oo soo dagaalamay waligi kan waxay kaga dhigtay wasiir ayaan la raasul wasaaraha san leeg gudoomiyaha gobolka digdiga la iga doortay halka aan xaafada xasiidan ka gurnay 500 loo ahaa leenahay halkaasay noqoto wuxuu ku baantamay kii habar awal kanina alka waraf man lagu dayay ninka ugu doqsonaa gar xajis baalka ka gabyowtli ogaadeen baan wajahay buu leeyahay dhulbahantan madaxa isgelinna buu leeyahay intaas oo gabay oo boqolaal gabay uu soo dhigaya badda wuu baranaya ha markaasi waa sababta ogaadeen iyo maryaxaan ay ugu codeeyeen gar xajis waa sababta bar ay u siiyeen dhulbahante waa sababta 2.5 ay ugu adkaadeen meeshii habar awal oo heshay 1.5 laakiin sheekooyin kale ee qosol kale waxaa ka mid a intuu meega socday inay keeneen sheeko la yidhaahdo geeli dhalma badane geeli indha badane laga qaaday habar awal waa maqli jirtay soo maaha sheeko cusub bay soo sameeyeen geel dhalma badan oo aan weligeed la maqal geel dhalma badan leedo oo ogaadeen laga dhacay weligeed loo maqal laakiin xalay waa la quusiyey wilna way sii dagaalamayaan arrimaha kale ee dhacay waxaa ka mid ahayd in gabar u dhalata beesha habar gidir oo ay dhaleen oo saruur kuwii la yidhaahdo roble maraykan roble maxmuud gabar ah inay xalay gifti u soo dirtay oy badbaadisay habar awal oo laga cabsi qabay madasha inuu ku ceeboodo maantana caydu waa ay sii socotaa oo waxaan jeclaa marka hore intaan barnaamijka u gudagelin inaan idin maqashiiyo siday u caytamayaan siday u caytamayaan ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo qofka u dhiibatay garsoorku waa lagu qancaa soo maahayn saas dhaqanka weyaan tinikan meesha meegi ay wada qaadanayay in xisaab la yidhaahdo in hoosta laga soo wada heshiiyey laga wada socday taasina waynu wada ognahay hal nin baa ninkaa u falaqayn lahaa waa odaygii ma duushaha kiina waa dejisay daruusha otomigaaa habeenkii horreysay ee meegi lagu dhiibay baana taa samaysa taa waynu wada ognahay labada ninna meeshu kaftamay ayaynu usoo noqonaynaa labada nin soomaali maxamed oo dhan baa arkaysay ninna laba gabi ku celinay ninna taariikhda wuxuu kasoo bilaabay 300 oo sannadood ka hor 300 years magaca iyo dux lagu bilaabay 500 oo gabay buu mariyey 500 ee gabay 300 sannadood soomaaliya jirtiba la mariyey waa maya saddexdinna falanqada waxa lagula soo heshiiyey waxaa tidhaahdaan garxajis taariikh horey ka sheekeeyeen taariikhda garxajis waxay bilaabeen tacbud maxamed tuur ha marka orda taas dasha shacabkan u sheegaya dhammaan darwiish awd oo mayga haya iyo afartii nin la soo saaray iyo ninka garxajis bay wada socdeen kalaas baana laga wada yimid saas ayaana wax xulufo loo ahaa taas uu qodob taas adduunya ka shakeeya waa ka habar awal guldaradii ku dhacday aqbali weysay waryaarehe soo taad taariikh iskoor cusub oo isaaqa aad u geliseen day isaaqu haddii la caayo oo nin daaro gabay la qaato beeg waxaa lagu caayaa geeli inna badane cerbad dulmugilisaan iyo gabaygii maxamed nuur fadal baa lagu caaya reesheecsa ninka daaroodka kaasoo ku baanta caydii labaadna xalay dhacday intaad hawiye ka cararteen aada weligiisa arkinina ayaa daarood la aadiin oo tidhaahdeen hawiye kuma kalsooni daarood baan tegaynaa maantana daaroodkii markuu idinka codeeyeen oo yidhaahdeen shaashiya habargidi meeg looma qaba karo ayaad ma taqaanaa daaroodkii wada caayisaa darwiishood waa ceeb kale haye xaalka muxuu noqday in maxamed faarax caynab uu lacag u diro hawo dhurato iyo ciise riyooli bal hadda danya 1500 dollar aha halkaas waxaa la gaaray kadibna wax ma qariyay hawo dhurato inuu yidhaahdo ilaahu xoolaha u barakee ilaahu maalka u barakee habar awal ha duco ilaahu maalka u barakee halkaasay maraysaa waxaan ku ihi gubanimadii iyo saarnimadii iyo sharaftii nimankaasa qaadanayaba reer kalaba
labadeena reer kale way laga qaateen baan ku aad iyo aad waa walaal aanu qaateen goaan keenu sameyn kar weyn bay sameeyeen afax una xisho sameyntiin qaadan kar weyn bay qaateen geed bay iskaga xireen wixii aynu lahayn isaaqbu marba dhinac u disdisa innaga inamadeenina waa kuwii halkaas aadnaa inagoo go-aan ka qaadanay reerka kalena il madarkan ahayna saas lamida xubismaynaan dhaamin horta labadeenu markaan taa ka tagno maalin hore oo madaxweyne la doorinaya waxaan idin ku yidhi war meesha hadday awood dhaqaale noqotona reer ka dhaqaalo badan ama gifti noqoto ay reer ka gifti badani ma jiri anaga ma hadalna laakiin habar jecel baan noo hadasho haddii habar jecel waa qabiil tiro badan waa ka soo helaya aad iyo aad i xaawo dhurato xaawo dhurato waxay ku bacday islaan reer geysaa bay ahayd oo xaawo dhurato suldaan amiir baa loo bixiyo waxaa loogu bixiyey islaantaasi wadad iyo deeq allah ku siiyey waxaydhib ii kaalmee bay ku leedahay ii kaalmee reer geysaeda xaawo dhurato ii kaalmee markaa u dhiibtay ku leedahay markay kaabsay taxa kawrita le nacala aabbaha ku yaal tuug tuug dhalay bay kusoo leedaha moogta qaainow xoolahaga iska keentay ay ku leedaha moogta hadda io ducee lacagkasa xaawo dhurotaa siiye markay ka dhammaato uu biru soo fiisanay habar awaleey buu dhihi halkii u ka caayi cayd halkiisu ka wadaraya asaga asaga wax sii intaasi intuu wax af ku haya waa okay laakiin markuu tago aad iyo aad waxaa kalay meeshaan ku kashifayaan ciise iyo xaawo dhuroto waxay meeshaan ku kashifayaan magacii aynu naqiine oo watay ii ducay ee mukhtaar inuu xala ka ciyaaray marka kala dhahayo wallah waa nagu cusub yaha magaca kan kala dhahayo aad baan loo yaqaana aad iyo aad baa loo yaqaan dhegeysta halka reeraha kale wuxuu hadday laba laba ixtiraan ay tahay ee arkay iyagu kontrool bay sameeyaan kontroolka ay sameeyaan ilaa ay wax isku raacaan mooyaane meelna wax kuma duqeeyaan meelna wax kuma bahaleeyaan tan caawana uma malaynaya xataa inay isku raacsanaayaan waayo raggoodii waaweynaa giftirada ay odhan qofna kuma jirogiftirkio mukhtaar miyaanu naqaana mukhtaar baa hoo fadhiyo soddon liba xtira wakaa halkaa fadhiya mukhtaar anaa garanaya waan yaraa mukhtaar laakiin giftir ma ahayn wax yaryar buu diri jiray wax yaryar buu dirdiri jiray laakiin waka aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad maxaa qalbadaagudibisagaalan boqol oo waxa weeye khalaloo baan aragnay haddana waa iska dhaafnaayo waxa weeye lab lab dhalay baan nahay laakiin dhedigo waa inay isku yacyaacaan haddaba anigu waxaan islahaa waxaa kaa usoo fadhiistay suugaan iyo waxa weeye gabayo iyo taariikh baan islaha ka sheekay laakiinse reerkan waxa weye super wada bari weyn meel lagala hadlo iyo taariikh loo soo qaato iyo wax alle iyo wax garanaysa lagala hadlo toona ma laha waa in looga sheekeeya halaagii bullaxaar waa in looga sheekeeya suuli wadareedadan inta futada la wada feyto la iskasoo wada horjeesanaya hadda bal eega wallaahi billaahi tallaahi inta futada la wada feyto baa suuli wadareedyo la iskasoo horjeesanaya waa dadka waxa weeye markuu gobolku dhaco futadu wada baxayso iftiinka waxa weye wada shidanaya waa dadka noocaasa wax alle iyo wax loo soo qaato ma jiraan raggan dadkan waa dhedig waxa waa dadkii lalahaa irbadduu ma gelisaan afkuna way dhedheer yahay wadadka maanta waxa weye ku faanaya waa muuse cawar waa muuse shaan waxaa ku faanaya aniguna xagga ka tirsanayo sandalado waxa weeye 1700 iyo 1800 geel buu ka hadlayaa war geel nacaladu baa kugu taallee daah yaalaan qaaday oo duumaalaan qaaday oo wadayaxweerar baan qaaday oo udwalaaslee baan qaaday oo goobaalaan qaaday oo hagogonaan qaaday oo waxaas oo gabayaan qaaday waxaas oo geelaan qaaday oo daaroodo madaxa iskula jirnay anagu oon wax kala dhacsanayni laakiinse adigu waxaa tahay dadkii dangada inta wax lagaga dirasaday geeloodii kuman iyo kuman iyo kuman inta la hortirsaday lalahaa weliba insha allahu intii hadhay baan ururin doonaa ee waxa weye kuwii xeryaha kugu sii hadhay waxa weye lasii calaamasinaya addoonyo addoon ku dhalay dadkaba maanta aad tahay midgaha qaraamaynaya midgaha u ooyaya nimca yaasin waayo nimca yaasin ma taqaanaa nacdal baa hooyadaa ku taaaadi sharafnimatay dadweynaha qadka u fasaxaya laakiin bal aan falanqeeye waxa weeye
marka ay meega wada qaataan shaashiya habar gidir shaashi uga leexda makarafoonka. Naala, habar gidir aan ma ila doodi kartaa in siga fogo wariyaa hooy makarafoonka. Shaashi aan leedahay minka si. Ani maxay taqaantaa taariikhday ma taqaantaa ani. Shushumow yaa keeni, shushumow, abow yaa keeni, yaa waa cuni calaanji ma ay samaysaa. Beji handi maqashi intiska yimid asal ahaan shaashi ma sameynino doosha sida loo sameeyaa ku bari isaga fogow habar gidir makarafoonka shaashi yaala murmee miya ala soo fariisee meega la qaadihi shaashi yaala dhahaa wariyaa maxaa haysaa intee degtaa dhulmaa qabtaa habar gidir shaashi ah ani annoo shaashi ma adi i qabsee ani intee joogtiin wariyaa xamar weyna tag aafuula aafuula wariyaa dabaqyada dabaqyada yaa fuula iskuuso xamar weyna yaa jooga annaka waay dadka dabaqyada fuula aha xaafada shaangeen haddii maqashi sadex makan loo qayb shaal meel shaanshiya buuxda aha intee degtiin dhulmaa qabtiin moos oo la cunaya idin bari shaashiya idin barti hee habar gidir soo socda makarafoon soo qaata miiga isaga fogo wariyaa nacala abuug hoy miiga isaga fogo caawo mashaaneyta kufsiyaa ka dhacaya cabsi cabsi shaanshi haddii maqashiin habar gidir shaanshi miig ma lala wadaagi karo taariikh facweynee qabtaa cabsi cabsi waaye shaanshi hortoodka leexda hoy habar gidir aan ma ila murmaysiin intay degtiin wariyaa dhul sheegta wariyaa dhulaa adduunka lagu hadla habar gidir mii maqlaysiin wariyaa aniga shaashiya waaye maka isaga fogow nacala abuug makarafoonka isaga fogow wariyaa waxaa soo wadaa ka daran wariyaa sharqaan sidii loo tolayaa idin bari sharqaan maa toli taqaantiin idinka shaashiya idin bartiya futishaarigii ugo reey abkooga ayaa u toli annaka u tolli allah cabsi cabsi waaye isaga fogow habar gidirtii ku dhacays le fiirso cidaanaytayay soo doonteen maanta makasaysiin aabaw aabow abkay dowlad dalow dad nool maasu daahaa shaanshi maa u timaadeysa u soo socoteen maanta wariyaa wariyaa dun iyo galuus dun iyo ilbaxnimo dun iyo galuusaan ka soo bilowna wariyaan yaa gidaay abiyoola mooho yas ahay wariyaa qofkii u horreysay xamar keenteen wariyaa hoy filim la jila makase intiyaa keene oo la jilayaa keene wariyaa habar gidir waa waraarsan tihiin shaanshiya isku taataagaysii miyaa hoy makarafoonka isaga fogow habar gidir muudka xejiso wariyaa habar gidir muudkaaga xejiso habar gidir waa iswaal wax laysiin idinka habar gidir hey meeshaan waxaa lagu hadlooyaa meeshaan libaaxayaa idin la hadlooya habar gidir waa iswaal waa laysiin idinka yaa noo mudeen habar awal maa noo mudeen camal annaga ma nihin habar gidir is ilaasha lafihiin u baqa habar gidir maxaa dhaxdeen annaga cigaarba qabna miyaa annaga rag waa qabnaa wariyaa laakiin dhimasha ma rabno wallaahi rag waa qabnaa wallaahi haddii uu dhiibna wixii shaanshi jooga xamar weyno bunduq aan u dhiibnaa habar gidir habar gidir wallaahi qof midika hereyso waa dhimaheysiin ku leeyiin haye ka warane wadnahan qalbadaan ku jibiye wadnahaan ku istaajiy habar gidir soo waa iga dhammaatay mugdaan qaartay soo soco waxay soo sheeg haye habar gidir soo jawaabi habar gidiray idinkaa doorateen shaashi soo jawaaba qalbadaa lehin jibiyi qalbadaa haye shushumow maa ka saysiin haye icuni calaanji maa samays taqaaniin kirishow ministri loo samaysta maa taqaaniin habar gidir haye muudka makasoo baxdino maxaasu aad keenaysiin qalbadaa la idin jibi dhulmaa qabtiin xamar weyne camal maa saraa fuushiin haye kasoo baxa muudka habar gidir idinka maxaa waay haloo dabaaldega shaashiyaa guulaysatay abkee dowlad dilo
dad nool ma asudaha abkay dowlad dilo dad nool ma asudaha abkay dowlad dilo soo baxa magaalada abo anaga igaar waa xamna laakiin dhimasho ma rabno igaar waa xamna laakiin dhimasho ma fiicno dhimasho ma rabno waa dabaad degaysan shaashi habar gidire miig la qaatay balaaya dhacday cabsi cabsi mucjiso shaashi cabsi cabsi abkay dowlad dilo dad nool ma asudaha abkay dowlad dilo ka hor leexda hey shaashi imbayar shaashi imbayar wariya shaashi yaa umu kale yaa ka noqday maayar maayarkii uu reeya wariya wasiir ku xigeen aad maa qabtaa ana wasiir ku xigeennaa xele wallaahi kuma abkay dowlad dilo dad nool ma asudaha abkay dowlad dilo igaar waa xamna laakiin dhimasho ma rabno dhimasho ma fiicna laakiin ka fogow wariyaa dabaaldega abkay haye habargii muudkaa maxaa u dhigan tihiin shaashi aad dabaaldegayso maasha allah ciyaartii xala saasa ahayd habar awal huunno geeli dhalma badano huunno annaga huunno shaaniga galaaseerkeena filjeerka huunno wuu iska buuxaa idinku baadiyaad ka timaadeen huunna gaajaatihiin huunno annaga faantada kokoolada huunno wuu iska buuxaa galaaseerka huunno huunno annaga ma hadalna laakiin waa naloo hadlaa huunno annaga maadmin iskaga fogaada nacalaabiin ku yaal garxajisow meega iskaga fogaada huunno huunno yaa jow huunno yuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeya soomaaliya maxamed xaaji ibraahim cigaal huunno cumar cabdiqaali bad maqasho huunno wasiirka yaa waa cabdixaashi yaa waa idinka ugu sareeya huunno huunno jigjigo huunno huunno jigjigo ayaa ka ah maayar cabdimajiid ma maqasho huunno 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 xasiidda yaa magaalada keena hargeysa xasiidda huunno looda yaa iska leh ha huunno looda jibriil oo bokor ma taqaan looda jibriil oo bokor geel deeble yaa dega geel deeble huunno xarshin ma maqasho weliga huunno haye haye iigu sheekada muuse biixi cabdi cabsi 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 ninka idin talaya huunno cabsi cabsi huunno garxajis isaga fogaada waliya makarfoonka muudka adkeesta bes weeye ciyaartii way dhammaatay ciyaartii sidaabaa lagu soo gebagabeeyey waxa weeye guddigii xeerbeegtaa loo yeerayaa hawiyuhu digirtay cunaan waxba ma yaqaanaan daaroodka daaroodka noogu waca huunno daaroodka aada u wanaagsan hawiyaha naga ilaaliya haye daaroodka ha loogu yeero huunno haa daaroodka beesha ogaadeen codkaaga yaad siisay migiqaan exbaraho guddiga gasoorka ayaa meesha fadhiya yay siiyeen aryadii aar meesha dhidigii rag baa ku awgii lagub dhidigii rag baa meesha ku wada hadlayo waar annagu markaynu qiimaynay gabayga waar midna wuu baraanburayo gabayo la xadiyo balaayo xadayo waar midna awgii lagubka waar nin garxajisan la tatamaya anugu garxajka codka siinaa ooy garxajisay siiyeen codka maryaxaan ha loo yeero meesha ilaah baa runta nagu jecle markaynu fiirino raggii dumar baa ku wada hadlayay nin ragahoo libaaxa oo gabayaqaana oo baanan karo awoogii sandalad ahaa iyo waxaa ku wada hadlayay haween baa ku wada hadlayay taa ninka kale wuu fiicnaa laakiin codka taariikhdaa ku yaraatay gabay xuman way ku dhacday haa annagu geelii inna badan waa maqan laakiin dhalma badana weli ima maqan haddaa maryaxaan ahay codkayga waxaan siiyey garxajis dalmahante baashu dhexdhexaad baynu ka nahay ilaah baa runta nagu jecel annagu labada ninba si fiican bay u hadleen haye marka codka konton konton fifty fifty baa u kala siiyey haye wasangiri bela ka ciyaadhay bela ka ciyaadhay alla wiilka muxuu wiil hoog ahaa habar awal alla muxuu taariikhyahan ahaa muxuu xil ka soo qabtay dalka soomaaliya codkii waa siiyey garsooraha wuxuu ku dhawaaqayaa natiijadii codaynta garxajis two point five habar awal one point five wabee uno daarood waa naloo tashaday huunno darwiishow dhexdhexaad ma aha huunno dhexdhexaad ma tihi darwiishowdow arrinka waa la isaga dambeeya war galaaseerka iga soo bixiyana war mujaahid jirif wuu carooday dhiiggii baa ku kacay mujaahidkii u soo saara galaaseerka xabad shaadhiyuu qabow
وليكي مقر حاج السو وليكي بها لسي اللي بنت دارود دنبالا ما عامل الدونوت هاي داهر على السو وادي الدين اسكورن إساق وهو حريسين هبار أولي دادك يقول ري إساق إيه دارود وحراد إساق خلد حيث اللوغ يهي مغن ونقضي الدور بلاي عدال هو يكعرم حصو هشين كمان هبار قدر إلي قفتي إنت تاكو فرح ستين ميا هاي أرقو دنتا وحال روا أرقو لقد مجر النقضة على الكنة قد داية وحوري من دوي قد على الكعرب وان ناقع وحوري نعلك ويا المجرتين نرول ما حيستاني سيد محمد عبد الله حسن وراها ورا أورا يوس كنة قد داية ورتيك توقع شان شري إيها ورا أوشو أي أمدي كو حين إيسو يا قبل هبر قدر قفت يكود استمحادو غفان إيسا ها فرقا إنتي حبنتي يقوم مهم سنات أيان فرقاهينا فرقا ياشي وحانو شيغيا توس وحانو غلط داوانا يا برطا فيسبوكا تويتر كإنستغرامكا يوتيوبكا إيه ووسيتكا أفكا وين إيواغا عصب داد طوان كون أوغف كبضان أيها كوميديكا جستي سمينا إيه وصاران ومتقانا إلاك سمديد وداوانا إيه فيسبوكا سيدا درتيد وحان عصان إياه هذا الكاغا هويا عاي كفوغي هذا الكاغا والد عاي دين عاي حكو سودرين هذا الكاغا سي اس لويسان وكفتان قولدي عاد دونتان حربات تهي عدون عنا عاين قدكاد كو تاغير قفك اوغو ري والسلام عليكم دار على سواب السلام وعليكم السلام دنيا وحدايا عنيقا قول ميشانا تنفودي وايا قاودينا عذير كتاي هيدو سرور مدركي حسور بالمريكن او لغو دقينيا عاد مكتا هيا وان جاوي هيا قاودي وحلي ينقر حجسكي هورا اول قول قداهري كسو عرارين عدالت بمحيورات سيدين قول محال لهاي قول بهمتي قبر سرور عطا قبر سرور محي أيدو كان حجز وبيه يلنا يساهو هبر أولو جي قبر هاي أبتيا لو يا ديجا دقاق ما دام رير أوشي وحب الدرين قبر هو داوم ويس أنا كان وقت قال هذا برد درنا هاي ديجو أنا شرف الدمات شرف الدمات شرف وعد الدمات سد على سبقل سد على سبقل أي كينين لو بقل وقبر هبر قدرات دشتو سرور مدرك عيسى وايا marka dib malahan ee wiilashina wala soo hadlo qolku furnaayeen waxaan eray gabadhan waa gabar inii dhaxday ay abtiyaan loo yahay account-keedana waa laga dheelayay daaya gabadha iga qaaday meesha sawirkeeda waa sax waa iga yeelay yahay waa iga yeelay marka waxaan leeyahay reerkan waxaan leeyahay kor isku soo qaada hoono sideeran maaye hoono هبرقي ذي رسول دياري يا إنا شانشل ديشان ويا جنرال كاسينية دبر لبود دبر لبود دبر لبود دبر لبود دبر لبود باسينية داهرو واد مهدسان تهي يا نوحة عدالية وحان كلورت هذا الكا انتو يهينا واد كله فتلا كان وحان ليا باني داهرو رقات خراشك وحا دحي منكي هبين كي دقال قانيق عن داوضاي وحا ما سابت بدنا وحا دقال كي ديق برنا بيه يهي ودعيارين يدعي هبرا والبا تاقير لكن تقال هي
citizenship waxay hadda ka hor baasan ku Djibouti markuu tagay adra xayid baa ku tiri gabaygii inda badan nagu la caayaa wax u keen kaas uu dhalmo badan ku bedelina geel dhalmo badan daa halay dhalmo badan ay sheekadaas la yimaadeen sheekada markaa sengu bay ka timi sengu ila u naalista ninkaas aftaan buu ahaay abtin way u ahaayeen moqta uu sabar awl bayay madduu shaagay u yeeranayaan deehaba ooyis waa habar awl kan ma taqaan leeyahay jumcaalaha hadda markuu tagay xad ka yimid ee garxad iska hadda ku waasho hooyadu waa habar awl soo moogud hadda muuse waxa ay laga maqlay kar jumcaali waa waasho muuse waga horna wuu ifka ugu nacba hooda qani gabad leey raacayna shay taa taqaana habar awl baa dhashay 12 kaas waxa ay isu bedeshay waa habar awashi sarur kuwiino kala weey sarur kuwiino anaga naga fadarowday Alemek rajt ma doosha naga daree dheer aan taa waxa ay soo galay waqtiga ay taa baxay isu ninkii habar gidir asii xalay gabadhiin inay ay habar awl gifti u dirsay gidirnahay waxa ma aragtay xalay halkaas waxa ka dhacay kufsi inaba caadi ahayn waliba kufsiga oo xaq dhaqaale iyo ma aragtay xaq dhig iyo ma aragtay mental iyo physical iyo psychological isugu jira meesha ka dhacay haye in xagga dhaqaalaha oo ma aragta xagga ma taqaana economiga gabadha hawr gidir baa badbaadisay laakiin in inta kale ina ay isbadbaadiyaan baa ahad annaga physical ahaan uma badbaadin karno ma aragtay mental ahaan uma badbaadin karno laakiin wixii dhaqaala gabar oo ma aragta la neerada oo hawr gidir oo saruura baa badbaadisay intaas umbay kool ku qaadeen laakiin inta kale darag ma aragta dhul iyo taariikh iyo saldanad iyo dagaal iyo dir adduunyo dhan baa loo soo bandhigay aan waxa muuse biixi iyo mid bidaar la oo suuroonaayo anigu waxaan u maleeyay ninkii hadlay xaalay moqta awas baafo wallah awas baafo maleeyay codkiis iyo mid suuroonaayo nin suuroonaayo baa meesha la imaadeen laakiin ayaga taariikh waxa uu filan habar awl ayaa wixii meeg la qaatay garxadis waa the highest level mataqaana oo credit ha wey waxaan wuligood allah club house meesha la jiray markii la joogi jiray ayaga dhanba mic laba mar ay qaateen club house laba sano camal la joogay laba mar bis bay qaateen waxa ay ka cararan wax taariikh ama lahan waraa dhul baantaa xataa burbursanaya ka waran ulbahanta bursanay waxa kale jiraan bay ahaayeen waxa maasha ragga ka xubureeyay oo bursaday oo walaa wixii inta saddex maalin iska dawoora jiraan garxajis wixii ogaayeen dhibaatooyinka uu kasay maasha anaga joogi jirna anaga daawo jirna anaga naqaan anaga xal la soconay waalka maalin ay maag ay qaataan ha war awr xal waxba ku dhacay inna lillahi wa inna ilaah hada xal yahay xal yahay xal waliba waxa helay serisi hala serisi emotional damage ba garaliri wallah Sudan deg iyo gaboosa haday imaan lahayeen ka war cabsi cabsi dhulka girin laha laakiin ragga aniga arki jiray oo garxajis aad ay qaban lahayeen 7 bilood ilaa 1 sano waa maqnaan lahayn oo wallahi oo bilahay mic dambe lagama maqleen aan qolka haddana fiiri qolka ay aadeen serbi baa qabtay bima hata wasi marka qolka ay aadeen qolka daara cali soo bay ka carare soo maan ha fiiri haddana waxa ay ina ku faraxsanana natiijada maashi ka soo baxdo hadda meel kasta ay ka wadaan ha ina natiijada ku faraxsanada baa natiijada ku faraxsanada darwish hold ay waxa ilaahay ku dhaafay seen iyo niman kale oo house iyo waxay ka shaqeeyeen may oo ka yaranta adka yaranta ninku hadda ma isteen aragtay ay waayay ku soo ninka soo daga falqaynta soo kay baadaba qadka uu buux mardaadi ma soo gelinayay ee dabar labood ku soo hay dabar labood si markii hore imraan uu suuq adka imraan uu ninka abro jacal uu suuq waxa weeye muuse biixi oo xukunkii dalka hayo madaxweynaha Soomaaliland ka
ayaa madaxtooyada ka dhix ooyay oo maalin walba leh magar xaj isbaaxil ka iga dambaynaya magar xaruu xulbaha waxa ku dadkii la laayay mudaharaadkii wixii ka dadkii dhintaan xitaa tacsiyada inay oohin la soo fadhiistaa daawada ma ninka ma dad kaasa waxa weyn kamerada xir kama dhaco kamerada xirada xirinta ka dhig xirinta suuq hay'adda barnaamijka ku soo odag muuse bixi baa ooyaya markaa inan yar oo waxaan ku dalbadu jaban tahay oo wax alle wuxuu la joogaa jirin muxuu ku hadliba doonaa horta adigana waxay kugu eedeeyaanba horta waa khalad libaaxyaabaad ku garaacday waad la socotay waad u ololaysay waxaan kuuri meel walba way kuga casuumi jireen waxaan kuuri madaxay kugu siteen waxba kumaad samayn waxba idinmay dhex marin intaan ogaa anigu haddana inay maanta ku yahdaan garxaji sidaad u tidaahdaa aniga tiktok critica ujoogaani tiktok uma joogo faataxo aniga garxaajis nimanka ugu badan ama daafiic isku wadna wey laakiin dhibin ay leeyihiin qof kala sii mayde raganimo ma inta waan kugu ogahay hadalkana inta laga sheego waad ka tiraahdaa kama gabatid intaa garxaajisna fariin baan halkan garxaajisna fariin baan u dirayaa garxaaji soo ilmaaday rayaal waxaa tihiin baan leeyahay nin xaad nin xaar ama saxaro bud la dhacay saxarada haddaad bud la dhacdaa odunbay dib kugu soo duuduulaysaa waxa waxaan leeyahay mar dambe haynagu taataabaninwligin dambe abar awaryaa loo dhawaan xitaa kan u qabanaya laftooda waxa lee kuwa u qabanaya laftooda ka yaacabaan leeyaha u qabanina wax dambe waayo sinaba kuma nabadgelaysid moogtayo mar walba waa cabasha iyo calaacalo marka waxaan leeyahay hay-adka soco al cimraaniya isxaaqiya waraari waxaan kale meesha hadde xalameeg kama dhicin meesha xalameeg waxaa ka dhacday dee ii bulshi iyo dee rag libaaxiyaaba meesha dee giftina dee laguma dagaalamay laguma dagaalamay meesha taariikhaha la doonayay in laga hadlo de taariikhihiina waa la arkayay ninkii dee taariikhaha sheegtay ninkii gabayada lagu yidhi marka adigoo nin cimraana waxaad u codaysay garxajiska garxajisaa u codaysay salaamule haye soo dhow geeny yaad u codaysay xale ayaa meega xale waalaykum salaam waraxma aniga cidna uma codaynin shaanshidaa dhulka la dhacaysay ayaan kusoo kacay haye marka shushmo iyo macmaa inta cadaabta idin kasoo saaran haddaad janno idin gelin ma jannadii baa nagu haysataan oo hubkii idinka dhigna markaa muqdisho soo gasheen gabdho qulqurux badan waa siiseen shushumow ma kaseyn kackac iyo cuni calaaji ma kaseyn leefleefo ma aqoon annaga sharqaa ma turo aqoon waxaasoo dhan waana barteen qabriyihii qaadkii waa idinka dhignay naa qurux badan baa idin siinay kulaal madow baa idii bixinay marka abtina saas laba jirki baa idinkaga adkaan jiraa u hadlaysa afkaaga saa u eegay waanbu yaabayba maya dhegaysa abaabina habargidir meeg in idilkhaata qalad waayo ha ka fogaata miga run maa rabtaa ka fogow haye kabadhae ayaada xaliyaad u codaysay ciyaartii waxaan ugu codeeyey horta ilaadeer wuxuu yidhi jis kii yidhahdee habar hore u hadli ciidamada qaranka adeerkay waa bixiyemudgal adeer hinde mudgal wuxuu yidhi adeerkay baa bixiya hebelkaa muxuu yidhi inau jaamac muu yidhi waayaabay waxaan isi warhede ma afar waashmeel oo sacad musaa ku shekinaya mise ciidamadii qaranka jamhuuriyadda somaliland bu ku shekinaya horta waxaa ku jiray faan iyo fararak fara badan oo dee aan loo fadhigi karin oo la dhegeysan karin baa ku jiray makaan saameygiisa nin ragana waa garanayaa doqona loo sheegi maayo sababtu tahay waa ninka ciidamadii qaranka jamhuuriyadda somaliland ee waxaan ku uri cashuurta dalka iyo ma garanaysaaye hantiga dalka ku fadhiya ee cashuurta dalka soo baxda iyo hay-adaha caalamiga ee caawiya somaliland mushaharkooda looga gooyey buuba yidhi nin sacad musaa bixiya waa sheekada aan la yaabay maislaa yaro qayshuu lasoo sheekaystay geela dhalma badana ma maqashay gabayga yidhahdaa sacad muuse
geel uma fadhiyo filana maayaan saad muuse geel uma fadhiyo filana maayaan forsaha talyaariga ka badan fadhiyo forsaha talyaariga ka badan nimin geel uu fadhiya oo meesha ma loo oba la dhaqanaya iyo demokraasay ma loo oba deynaa looday dabada ka fufanay ma loo oba la dhaqanayay oo loo oba meesha joogtay mise geel balaga hadlaya war geel ilaahay hal mar buu siiyay oo nuucay halkeen ogaadeen baa dhigid ku dararsay waxaa inay ka sheekeeyaan iyo dagaal waa habartii xalay ahayd oo tagtay lagsa xasiid iyo beero iyo inaadeen horumar iyo ilbaxnimo ka sheekeeyan haa kuma haysanano haa taaluma haystay taariikh lagsa dagaal iyo taariikh iyo geel waa habeenkii xalay oo tagay inay ka hadlaan marka anugu waxaan u cudayay inaadeen garxajis nimankaa geed labkaa baan u cudayay waxaan kuuri in labaatan jirkooda gabay waayahay waa waasta hinda yaad u codays hinda kasoo maxmuudka asalaamu calaykum calaykum salaam war waxaan u codaynayaa labadu waa labadaydi garab midna u codayn maayo iyagay u taallaa taasi laakiin halkaa waxaa looga yeedhaya arabkana meegu qabo daairo dadkaas eexin soo toos arabku ma yaa ka bixinaya giftiga haddii gifti leedo yaase boolka u ciyaaraya arabku waxaa joogay lix qof weeye tiktok adiga iyo cawo iyo adiga iyo cawo isku daan saag baa jooga intaas idin qabtaa ninkii ugu giftirsanaa ee ugu libaaxyada badnaa ee ciyaartii ugu khatarsanaad ciyaaray maanu ibraahin oo nin arab ahayn hadda ibra waa iska dhaafi ibra ciisa barakiciyey waa barakicina wuu joogaa ibra jooga aanku degeel arabba waa la yihahda rag badan bay ka magacawo yiiroogo arabku horta lix halkaad ku joogtaan dagaal laabtikooda niman dagaalama wey wax iska celi kara huuna dhihimayaan qodobbay kaala hadlayaan arabku marka dhegayso ninka la yihaahdo hinday iminka bal qofu oday ayaata qofu oday ayagu caay mooye naf kale ma hayaan miya cidda habara wala inay wax caayaan mooye annaka waxays la gaanga haysoo dhow annaga maxaa qabnaa annaka wiil waa qabnaa laakiin dhimasha ma fiicnaa ma rabno dhimasho bilaa caleek dhimasha annaga ma jeclin yaa idin baray ha loo qabto dee habar awali gar xajis waa loo qabto maxaa diidaya ma qabtiin idinka sharkaanaan tolo taqaanaa annaga yaa idin bare dhul maa qabtiin xamar weynaan degna annaga dabaqeeda aa fuula annaka lee waaye marwood haye marwood soo dhawow maxaad kartaa kabadhaca doonta ka qayb gal iyaad u codaysa codkaaga dhiibo ha caytaminine codkaaga dhiibo tankiyu saasaa laydinka rabaa ilbax noqday akhe meeshaan cay ma taallo meeshaan waa la xaraabaysanaa warheedhe waxaas waa ceeb gabaraa taa ceeb weye gabar futay ka sheekaynaysa laan haye dhiibo codkaaga abar awala aba garxajisa hadday imaagto inaadeer oo icaydo iska dhegayso markay dhamaysato xataa ma dhamaysatay anu u jawaabi maayo haye thank you haye codkaaga dhiibo wacis la gaangi xal waxay ku tartamay ani waxaan siisa ani garxajis mushashaana siima aniga xalay adi waxaa siisay garxajis hawiyo waxay idin kala carreen waxay idinkaga carrayaan tolkaasi habar awal waa intaas waxay dhaheen haddii xale meel aan tigi lahay xitaa boolka ma helnay dhehe meel kasta waxay dhehe ibran ka qaadi lahayd hawiya nafta noo keena maya taarikh ma haystaa mohay haye soo low ilkacase
taahira waan dhawaa waxa salaamaya adigii madaajiba waxa kula xal maasha wixii ka dhacay dewal loo wada joogayo waxa way horta kaftan kan fash xisaab u dhaxeeya ninkii bilaabuu ku bilaabay waa ninkii madaajiba barta saara iyo waxa tulkii garaxay waxa way anagu weelkan dii joognaa leenay war ninka waa la kaftanay baa wada kaftanay dee hawsheedana way dhamaatay marka ilaa imka buuq way ku jiraan oo waxa weeyaan xal iyagu deen u qabanaa dii joogan hotel eegay la yiriina 4 qofba adaynaya iyagaana bixinaya cidii guuleysatay waa ku ku kalsoonaan waayay dee waxaan ku qoslaa ma taqaana waxay dhahayn waxaan leenahay anaga dad noo hadloon maxaa dhacay leedahay xigmaawi ma arkin miya markaas xigmaa waxaan xasuustaa marka qosol ay qabanay marka qofsal fartaan doona qoraa anaga farxadda anaga asameen warkabtan ku dadku isugu baxo anaga dhibanka haba jeclo iyo nimanka arabka dadkayga waxa weeye dad kaftami kara oo waxa weeyaan kaftan ku heshiin karaanne ikuwan iyo qalad baa nagaga dhacay waxa weeyaan waa xaar hadaa dee budku yar dhufato uu kugu soo duulayaa horta ilaahay baa duulkiisa adiga kaa duwo sharaf baabad ka haysa wallahi ilaahay gaddu wallahi maanta dhan alale haysahay weliba haddii la daahir baa naga eex dadka runbay u qaadanayaan mugta hadda darwiishoodu waxay leeyihiin war ilaahay ka baqa aluu qola commentiga mugta aan laakiin tubarac baa la ii samayn lahaaba ilaah baa iga duwan qatar soo dhawow aad baa ku salaamay ilkacase iyo mardaadi iyo dhammaan taageerayaashaada ku daawanaya de magia xalay si qurux badan buu dhacay dhulkii aad baan u dhawey mardaadiyow horta dee sid ninkaas loo sheegay kaftankaas kaftankii mardaadi iyo dhexmaray ninkii nimankii dhallinyarada halkaa joogay ayuu ku bilaabmay kolley next waa soo arago kolley mardaadi bay marka dambe hoos imanayaan hadii mardaadina waa arki doonaa dab ku saari doonaa waa arki doonaa laakiin haddaan usoo noqdo maygii xalay iyo filaaqeyntiisa maygii xalay horta dee suugaan marka la idhaahdo iyo gabayo iyo taariikh dee horta niyo waxay wada noqdeen niyo ilaahay bay la dilaya dee waa abgaaliyaad u ogaadeen un mayg laysugu dhiibo gabayo laydhu ku tartama waaya waana la iska fahmaya ma fahmaysaa gabaygu xaggu nimankii dee daarood waa qosleen waxay dhahdeen dee ilaahay bay la dilayay nimankaasaa daarood tay ku dhigeen habar awal habar awal dambe efa nefa daarood looma maqashi karo subaxa way fudadkan kuu dhacay awey awey gabar arabaata fudadkan kuu dhacay awey sugo meega sadaqadaa sugo awo maan ku tuuraa maan ku maska baloogaa mise dadku ixtiraamaysaa dooda markay ka baxda dhiiqayso waxaa doonta dheh dhegayso markau ninkaa ka baxo kadib hadal cawo fudayd gabadhaasi arab arab fudax ugu arag daahiro horta maygaas si qurux badan buu dhacay nimankiina kabaha lala dulmaray meesha nimanku waa nimanka taariikhda cad ni wariyaa baatay saxafi baatay erayadu isticmaala waxaa kamid ahaa esaran baa mujaahidkii ugu muddada dheeraaba naga dhashay waxaan yidhi tolomo ni ninku maaber jeclaysmo ninku muddada dheer axmed siilaani waxaa waa la yaqaanaa taariikh weeye qofna taariikhdiisa lama boogo horta anagu garaxadsadanahay waxaa ku fiican nahay libinta ragga waa sheegnaa dee maanta anagu ma sheegan karayno siilaaniyo waqtigiu muddada dheeraa ma odhan karayno anaga ahay ma boobi karayno taariikh min leey nimankaasoo nimanka mayka ku qaatay ninkii esna ugu muddada dheeraa baan lahay waana ceeb ummadda dhan waa idin maqlaysaa wax kalena uguma carareyna qolkaaga wax ugu carareyn maadaama nin dee wariyaha oo rugcadaaya taariikhda kala garanaya dinan hadhow talo offsidekay galeen oo dhan aad qabanaysay ogaayay anigo waa ka shaqaysana dee ilaa cad lama hoos tegi karayaan caalamiyo cud waliba dhegaysanaysa lama hoos tegi karayaan warar beena lama hoos tegi karayaan nimankii labadii nina hore tartameen mardaadi iyo ninkii kale de nin waliba taariikhdii ugu ugu tegay buu sheegay nin taariikh aan ahayn sheeganaya qadaro wad mahadsantayna dheer waxa kuu sheegaya gabadhan oo arab wey sacad muuse may waa aqaanaa araga saaxiibada saaxiibbaan nahay gabadhi waxaan kari lahaa ma taqaanaa waxaan ka kari lahaa caawo ma taqaanaa markay ragga doodayaan haddaa isoo gasho markasta waa ixtiraamaa safka galka yuga qaado waqtigaaga dee gabar arab weyo ku yidhi arabna waa taaya caawo hadda bal hadal aan ku dhegaysanay stage shaydaanka iska naar horta taariikhdiiyo nool habeen dhaweyd baad jiday waanad haysaa waxaan jeclaan lahaa inaad jirto ninka taaul la ydhaa
فعلوا كراو عوري هبر عوش بكي حبض رداء عوري بس بكي الناس كو قبر عوري الناس كو قبر عوري إلى هاي يوم نجد بعشا هذا هو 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 ina gaar ah taa hero mid baan ku sheegay aanu gabadhaaraba baan wada digay yaadu odayse dad yahay waxii ingiriiska kuma jirto arabo ingiriis an other level ingiriiska ku hadlisay arabo shit up kuma jirto shit up ku jirtaa shit yahay waxii weeyaan habar washu ala dadka gaajoonaya caytama beelaha ka buuqa meelaha ka qeyliyay iyagu ma gaajoonayaan xoolo ma qaraan dhig faraa kulama jiraan dhulka ma xaaraan lacagtay sameeyaan dalka dhana daragtay Soomaali xirato dadka soo saaray weeyaan gawaarida iyo adduunkii ganacsiga dabaqyada dadka dhistay ee meel walba afkiya siiba ka dhistay way iyaga adeero buuq ah laga daayo waxaan ku dhaaday 40kii iyo 60kii iyo 300 sanadood ka horbay taajirin ahaayeen rabshadu ma baahna buuq uma baahna adeer hayd ka xaragoodaan waxa abu weyn ee daragtay wariyaha Daahir Cali soo wartay inta had sirtaa waxa abu weyn ee daragtay iyaga iskale haliyay halkada soo maray Soomaaliland iyaga iskale hadduu Soomaaliya soo maray iyaga iskale taashir haduu jiray iyagu ka dhashay waa reer tolkaya garxajisna waa tolkay ma xaqirayo laakiin habar wal ilaah baan kugu dhaariyay caway aan kaa qoray ma waxaad isdhinac dhigtay garxajisi habar awal miyad xagga halganka iyo geesinimada iyo gabayga iyo suugaanta waxaan isku agdhigay ee dadde waa taariikh qora marka taariikhda muuse laga sheekay cid kale aan laguba soo gaarin lagu leeyay muuse mu qayili jirin heegan u booyan jiray ee dadde intaas oo kaliya kugu filan tahay shaandi uu tuur jirmiyan shaandi miyaa lagu heystaa shaandiga waani adagayso shaalay ugu dubayn doona dad argaysa tagta xeer dhigo hadaa duxilka ka dago nir argaysa ninku ma baantay abti oo war anigu habar wal habadde wax taayna wax ga dhibtu meesdi haday u tuuraan haye gabadha saasiriya gabadha haye aamus ma kaaw haye soo codkaaga yaa siisa qalbi maya gabadha siya gabadha saakar xajis laga ilaahay haye codkayga waxaan siiyay suug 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 codkayga waxaan siiyay laandheera laandheeru dhalay igar xajis waxaan ku dhi isaa qayb soo gumaystay ee waxaan ku dhi tuubada loo raacayo ee calool xanuunku dadku wada haya tuubada u raacayaan ee dadku la soo ugu soo gumaystay gar xajis tuubada u raacayaan cuqdadu hayso ee sakaraadka adeer isagii baa ka daabay aadna ka daabay miya muqaso de laga ma dul hadlina adkaysa caway caway ma adkaysa kartid caway ina ay sata mooyo caadum halka isma caway aw live baa la ka daawanaya facebook aamus ceeb weeye aw ma ku tuura aw ma ku tuura aw hadaw bi respect ceeb weeye dhageyso magac dhile ceeb weeye waxa aytamin socod oo ku socod oo ku socod all the brief doodo ku soo aaytimin live falan daawana facebook wero en anigu meesha waxaan u soo fuulay naagtii en maxay tahay kama dhacay aayisay habar jicla aayisay adeer habar jicla waa reereeyay awl futaxuna oo hooyadin siilka ka wero hoy hoy hadan jibril hadan jibril facebook laga daawanay rag madaxa ku daawanaya maya laakin hooyada ee siilka jooji waxa eeb wey si caadi u garbaash qofka ina lahi idayso habar jicla ku soo meereysin habar jicla tufatadiina difaacday maalin walba idin ilaalisa igar xajis idin ka hortaagnayd ma garateen en naagtan meesha soo qabsatay ka hadlayay gar xajiska ku iimaalay
waxaan ku leeyahay arabo maxaa meesha ku keenay sagaashan kabasaanu idinka xishoonaynay oo idinka aamusnayn waanu daalay arabo qabsada dee naagiinan bilaa dhaqanka ah meel walba intay soo qabsadaan reeraha caaya naa xiidmaha iyo qanjaha iyo manjaha iyo waxaan ku yidhi caloolaha dadka faga waa la yaqaanaa dadka isaaq wuxuu qala ee midgaha isaaqana waa loog yahay soo ma idin garan haddaan mar dambe arko naag araba oo garxajis ku socota suma wallaahi inaana waxba xeerinin intaan wax soo xeeriyey mar labaad waxba ma xeerin karo sanad baa nagu socotaan intii naga fogaada oo naga xishooda soo ma idin garan waxaan leeyahay niyow ninkaa laandheeraa laandheeru dhalay ee geesigaa ee garxajis ee ciidagale ee sandala difaacda weyna ee soo gumaystay isaa kala badh eedhe ayaan codkaygii oo laandheeraysan siiyey bisadii meesha ka ooyeysay ee calaacalaysay ee waxaan kuuri dabadiisa weligii isaaq difaaci jiray ee waxaan kuuri weligii reer shixisa xaqdabadooda ilaalin jirayna waxaan leeyahay ee dabuulkaad ku ooyi jirtay iyo halkii adeerka sigaarada lagu baqtiin jiray iyo balanbalkii iyo hoogii dee waad xasuusan tahaye dib ugu noqo waanan ku salaamaya halkaaga saarraw hadegin ninkaas kola siiriya saarraw laakiin ba caytamika todoja fiil saas hadal qofka waxaa doonta dhe laakiin hooyo iyo bahal iyo laan iyo ka hadli adi reexa mar maata soco waxa weeyaan doodaa xalay anugu si toosaan u daawanayay waxyaabihii lagu wada hadlayayna waxay ahayd taariikh bay ahayd sandalad bay ahayd sandaladii ninkii garxajis ku faanayeyna waxaaba la yidhiba oo sandalad baas oo dabada loo rogabay noqotay waxa weeya markaa anigu codkayga qeybeeyey waxaan kusoo gabagabeeyey soomaalida waxa ku maamaadaa aabahay baa geel leh anigaa dameer laba dhaanta taasoo waxa weeye ahayd war soddon sanaa isaaq isaaq yahay soomaalilandna aynu wada lahayn soddonka sano toddoba iyo labaatan sano baan wax ka ahaa marka adigu xaggaad joogtay marka waxa weeyaan laandheeranimada aad dadka kale u sheegana siyo hebel baan istuliyay hebel baan soo dilay in dad ka timaado war somaliland maxaad ka ahayd waxna way ka sheegan waayey waxay ka sheegteen ninkaas hidhiga sida aan weli waxa weeyaan kab iyo waxa weye karintoona islahaynin aniguna dhex baan ahaa sidii ilaahay igu ogyaha waxu sheegaya maadaama nin isaaqa ahay oo mataqaana weliba nin habar jecla ahay dhex baan ka sheegaya xaqiiqata magaadle tii shisheeyaha anaa soo dilay anaa soo dilay anaa waxaan jiray sandalad baan ahaan jiray waxbaan ahaan jiray waxbaan ahaan jiray marka laga yimaado boynti waxaan ku siiyey war meeshan wada degnay ilaahay bay naga beeray aynu ku cunaynay ku cabaynay ku noolayn maxaad ka noqota horta ninka xaafadiisii waxba ka noqon kari waayey wuxu meel kale ka noqda wax iska yar markaa waxaan siiyey codkaygu kooban warnimankaas awalkaan siiyey sababtoo ah waxaan ku siiyey ninku marku xaafadiisa wax ka yahay buu mataqaanaa meel kalena wax ka sheegan karaa soo ma way waa mahadsanta haye lqaba aabahaybaa geele anigaa dameer lala haye waay tubaraaco waayahay ninkaasi maxaa la kala siistay ninkaas iyo garxajis maxaa la kala siiya ninkaas reer yoonis iyo garxajis meel xun bay kala marayaan markuu garxajis arko waa warey baba kaysa baba waa afli baax weye ha afli baax weye isaga magacuu bedshaa mar urbe kaysa baba kaysa baba soo dhow halkaasi hodan jabriil wey waa hodaniish gabadha meesha saaran ogaada isaaqow gabadha qalbi ugu qolan tahay ciwaankii abdeed ka noqday waa hodaniis jabriil wey hay kaysa baba haye soco ku soco ku soco yaad u codaysa kaysa baba anigu maadaama aan ahay kaysa show maadaama ahay nin ee soomaali oo dhan udhexeeya soomaali oo dhan udhexeeyo riwaadaha jiro wax kala tuurtuuro soomaali oo dhan udhexeeya hawiya daarada isaa malaayo jini udhexeeya maadaama aan ahay anigu cayaartaa laba tol oo cayaaray cid kasta ha guuraysato mid kasta ha aro waxaan u arkaa rag tolo cayaaray ayaa kusoo gaabsanaya kaysow taasi waa gudabinaa aniga waad iga codaysay oo kama dhaco inaa adeerka anu maam tolahayn weliyow
kama dhaw adiga xogay sibaad ku yaraaystay bootoosha qoysha kaysa baba kulay tabaa hawara wala acti kuma siino isariyole iyo haw dhurtay siyeene wariya kaysa siyaasadda u bartay wallahi tu baraa u bartay baa tu waa ku faasaray daahir baa ku gacsan tahay fulka go dhawaa daahir ariga uga socdo Ayo, wey, ciao, ciao, kisah baba, ciao. Asok apa tu bal? Kiri reap tu domba asok apa dia? Kiri isot. Hai, ya, uria. Lihat hulu. Kusarama ya, dah hero, awe ye, orta. Anu tu dah lama sahaja beri antik tak masuk kerakau de. Kau. Laki orang dulu ya. waxay isla kala baxo buriyo buriyo biyo lagu kala baxo in meega soo bilaabmisid habar jalo iyo habar awala waxay qoliga habar jalo wa fadhiyaan miigaana aba qaban doona insha Allah taala waxay tii xalayna wa ka daba tagayay qoliga garaajis kufsi xun bay sameeyeen nimankii waxa weeye wadaysa ku jiray habar awalu ka laga taagay ee bila deegaanka aha inshaallahu ta'ala miiga no soo ballaminayo markii hadaa war jecladtiin waxa fadhidiin maanta habar awl balad ka cilniya abow shaan shimis ka dhaaftiino iruun calaanjiye ya khantiin dadka seeti baka fawaatiino liba xawdo waxa uu markaa meed garaac ba war habar jecloy wax leedi ka si habar awl والله مو مالي هاي حالا يدي اسلانت إليها دو كالكين حالا فوشين حالا فوشين إني دب دم بها بان أول ميبو قادر سو مالي ميبو نفا إفا هذا الكا يقرأ حالا واحا كباح إني منكا وريا مو السياحة نيك جيرف إلا هدو سو جيدا وستا تابر يا منوش هاي منوش هاي داي وستا تابر يا منوش هاي إلو دنتو سو هستا taariikh la dadka bila deegaanka dadka waxa weey jiray oo dhashay way iska tigi doona rag uu baa isku soo hadi doona markaan iyo soo fadhiis waxba yaan aan abar jacal dibadeed lagu soo gaban waxa weey rag la iska soo dhigo halasi soo adkeeyo waxa weey toos baa la isku soconaya niyo soo ruqansi khayr wadi rajeeray hay way wariya habar jacaladi meed garaac bay bilowd ciow sharaf dhimat warbar suuq tali daacda soo qabtay barka habar jacla weey aan ogaadi habar jacla iyo muhaasad bilowde hagu aadi tali daac hagu aad suuqa fiisii waa waa ku maqlayaa tali daacdo horta xog badan oo ay idin ogeen ba rabaa inaan idin sheego oo xalay toole waxaan ku uuri la isku socday code ko iyo horta ninkii xalay tola habar awal u hadlayay wuxuu ku koray magaalo yar oo hawdka ku taalo balcalan la yiraahdo oo habar jeclaan dhashay oo ninkani habar awal saxaba ma war maanaan garan haye midda kale inankii garxajis meel ku qaatay in adeer wax wuxuu ahaa saldanadii buu ahaayo wax badan buu xeerinayo idinku waa dhegaysanayseen haa xalow ka warwareegay gabayo badan oo khatara ayaanu goobta keenin xalay gartaalo ma ridin ninkaas odaga ahaa ma garatay haye markaa niyow dee waxay ahayd meesha inaadeer wadeerkay seen wixii ka dhacay nin waxa cidiyaha ku dagaalamaya oo waxa u xagxaganaya oo habar awal saxa aan ahayn oo meesha hawdka burco ku soo koray oo abdullo yahay bay nimankaas keenay goobta horta ma garatay ko waan gartay xal aniga marka ina halay wad garatay somaha wallahi wad garatay jibril abukar wad diido waxaan ku no maxay qodob buu ka hadlay uu fiicna oo hadal fiicna gabay ma aqoon laakiin waa hadal fiicna jibril abukar habar jecel dhashay hada ma garatay waaya isagoo weyno waxa khuuri la soo dejiray xagan
galbeedka uu yimiyo uu dam garanaysay xagga ka yimid bariga ha marka ninkaas inaad nin habar awal caadi ma ahayn habar awal waxa weeye inay nin caadi oo habar awal saxa keesato oo waxa uu iska dhala mid kale aan ku darayaa waxa weeye meesha inaad xalay toole anigu waxaan u codaynayaa oo aan codkayga siinayaa gari ilaahay bay taqaanaaye ninka habar awal baan siinayaa inaad codkayga siinayaa maadaama aynu arkayna wixii meesha ka dhacay waaya waa sax wey war hadaasina hadaad adigu hadaa mid habar jeclaa garbaasho kama dhaca garbaasho hadaad ku tasanayd habar jeclaa way toobilaad xaduud Itoobiya gelay xaduud Itoobiya wallah marka ha loo dhimriyo tolka tolka loo dhimriyo maasin niyada shaashida loo dhiso adiga wallahi bila tala baba de waxaan arkayaa kuwo badan oo habar jeclo magacaan wadaagno halkan naasaha la dhacay shaashada moogti haye waxaan idin sheegayaa habar jeclo adeer xiniga inoo kala duwa ana hayn doon socana inagu wallahi si niba brief waan doontaa ibilaahi talaa ikoo noow lay soo gal haye boss sadow yar war xayo ana kala arag oo daahir iyo hodan iyo kama dhacba aad baan idin salaamaya iyo horta waa yara kafta bilaa dhaw dhibanka qolada habar walba waxay alaan ka soo doonayaan soo ku qolka diiday ma aha war magnaam baa reeyusay u bii reeyusay odii horto waxa hadal beeraha u buuxsho waxa halkaad badan la loo gool badiya dhibka in badan ba ay ka fiira fariisay weero ay meelo badan ka wareegayro ba waxa halka halka iyagu soo jaan gooyaan ilaa halka asan ku qarsoonay u raaca waan isniyo xalay u xiray qolka ninkaas aan anagu raali ku nahay ku goona adigu xalay waxa halka dhaxay wala wadooga waxay bilaabeen rukumay gudamaadeen codayntii iyo falanqayntii la bilaabay in ay ninkii ku dhahdo waa lagula soo heshiiyo sidan bay ahayd oo dhexdhexaad ma tihid oo ma nin aad ugu wada toorad ku qarsoonay baad aragtay marka nimankaa waxaan laaniyo ilaahay baad leedihiin de waxaan odhan lahaa ha la kaftamo de bal annagii habar jeclay in badan baan isxagxageynaynoo de in badan baanu wada googoosanaynay war idinku habar awal ee ragga soo dhex gala de ragga lagoo goosta de ragga dhex gala balde baniyo qolada habar jeclaa mid baan oran lahayn waxaan la waan inaan dhaawad aragtaan yaa ruuxbaha ku sii diganina meedka laguma digtay dhiba kar waa nafla caarig waa iska meed yaad ugu diganina saxwi taas sax ayaa der maygi maygi halka xal waa lagu qabaxay sharaf fidimata sharaf fidimata ay soo dhow umo